waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan oo xulashada wararka aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 23-ka bisha Oktoobar 2020. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Gurceel ee ciidamada dowladda oo halkaasi gacanta ku dhigay maamulka galmudug oo xoog lama filaan ah ka bixiyey dagaalka maanta ka dhacay magaalada Gurceel. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xilli baanfiqi oo war ka soo saaray dagaalka magaalada Gurceel ka dhacay ee ciidamada dowladda kula wareegeen magaaladaasi ra-iisul wasaare Roble oo xil cusub u magacaabay Bashiir Goobe, ciidanka danaba oo howlgal qorshaysan ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawada haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddii aad horena oda joogtayna sii sheer garee muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan aynu ku bilowno magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xugoga Ahlusunna, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in xoogiisa uu ka dhacay xaafadaha ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada, waxaana xaaladda ay tahay mid xilligan la joogo yara degan marka loo eego waqtiyadii hore ee uu dagaalka dhacay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada galmudug iyo kuwa dowladda ay la wareegeen saldhigga booliiska Gurceel ee xarunta maamulka magaaladaasi. Saldhiggii booliiska degmada Gurceel, kontaroolka Mataban, degmada kontaroolka Ceel Jiirow, aaga Ceel Abshir, dhammaan waxaa gacanta ku haya ciidamada qaranka, ayuu yiri taliyaha ciidamada booliiska ee magaalada Gurceel Cismaan Cali. Macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan waxaana weli magaalada laga maqlayaa rasaas teelteela oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Shacabka ayaa intooda badan isaga barakacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana magaalada ku haray dad yar oo u badan dhalinyaro, isla markaana looga tagay inay ilaaliyaan guryaha iyo hantida. Dhanka kalena wasiirka urfaafinta maamulka galmudug Axmed Shiraf Falagle ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Dhuuse Mareeb ee xarunta maamulka galmudug waxa uu faahfaahin ka bixiyay howlgalkii ay dib ugu qabsadeen maanta magaalada Gurceel. Falagle ayaa Ahlusunna ku eedeeyay in haween iyo caruur dugsi quraan dhiganayay ay ku soo hubeeyeen kuwaas oo dagaalka ku soo qaaday ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug. Waa siduu hadalka u dhigay wasiirka urfaafinta maamulkaasi galmudug Axmed Shiraf Falagle. Waxay galmudug sheegtay in dhammaan Gurceel ciidamada ammaanka ay la wareegeen oo laga saaray Ahlusunna, islamarkaana ugu baaqay inay isa soo dhiibaan. Maxaabiis ayuu sheegay in lagu qabtay dagaalkii maanta dhacay, isagoo sheegay in lagu raad joogo cid walbo isku dayaysa inay dowladnimada jirta ka hortimaado. Wasiir Falagle ayaa waxa uu sidoo kale ugu baaqay shacabkii ka barakacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud inay dib ugu soo laabtaan guryahooda oo xaaladda ay nabad ku soo celiyeen Gurceel. Dhanka kale, wasiirkii hore ee amniga maamulkaasi galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu dhankiisa ka hadlay dagaalka ka qarxay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee u dhexeeya ciidamada maamulkaasi iyo kuwa Ahlusunna. Maanta waa maalin u adag dadka galmudug, gaar ahaan dadka Gurceel. Waa maalin ku adag ciidamada dagaalamayo. Runtii waan ka tacsiyeynayaa dhibaatada ka dhalatay dagaalkii micno darada ahaa ee lagu qaaday Gurceel, ayuu yiri. Fiqi ayaa xusay in mas-uuliyadda dagaalka iyo dhibaatada ka dhalata ay qaadayaan kuwa uu sheegay in ciidamo ka soo daabuleen magaalada Muqdisho, isla markaana mooday in dagaalku xal yahay. Mar kale, waxaan ka xumahay waxa Gurceel ka socda oo burbur iyo dhimasho ah, dhaawac iyo barakicin ah, colaad iyo mahadha ah. Muuqaalka laga soo duubayo magaalada waa mid aan ka digayay, laakiin ay doorteen kuwa dagaalka danta mooday ee ciidamada Muqdisho ka daabulay, ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu sheegay in ciidamada lagu weeraray magaalada Gurceel loo baahnaa in la geeyo deegaanada ay Al-Shabaab go'doomiyeen oo ay diideen in la gaarsiiyo raashin. Fiqi ayaa taliyaha ciidamada xooggooda waa Yuusuf ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay ciidamada weerarka ku qaaday Gurceel. Taliyaha ciidamada xoogga dalkooda waa runtii uma qalmo xil wixii shalay uu ka sameeyey magaalada Muqdisho, ayuu maantana ka wadaa Gurceel, wuxuuna qaadanayaa talada iyo amarka filla Soomaaliya, ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi. Hadalka Axmed Macalin Fiqi ayaa imaanaya xilli maanta ciidamada dowladda
ay weerar ku qaadeen magaalada Gurceel oo ay 3 usbuuc ka hor la wareegeen ciidamada Ahlu Sunna, waxana wali magaalada ka socda dagaal u dhaxeeya labada dhinac. Ra'iisul wasaaraha Roobla ayaa xil cusub u magacaabay Bashiir Goobe. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobla ayaa xil u magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe kadib markii uu fashilmay isku daygii loogu magacaabay Talyaanisa. Wareegta ka soo baxday xafiiska Roobla ayaa Bashiir Goobe loogu magacaabay wasiir dowladaha wasaaradda howlaha guud ee dib u dhiska Soomaaliya. Magacaabista uu sameeyay Roobla ayaa waxay ka qayb ahayd heshiiskii ay dhawaan gaareen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ee waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasi oo lagu soo afjaray khilaafkii muddada u dhaxeeyay ee ka dhashay kiiska Grant Aliil Faarax. Ra'iisul wasaare Roobla ayaa horey Bashiir Goobe ugu magacaabay taliyaha ku meel gaarka ah ee Adaneysa, waxaana arrintaasi si weyn uga hor yimid madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isna xilkaasi u magacaabay Yasiin Farey. Khilaafka Farmaajo iyo Roobla ayaa muddo socday, waxaana ugu dambeyn loolanka ku adkaaday Farmaajo iyadoo taliyaha Neysa uu sii hayay Yasiin Farey ilaa laga soo magacaabayo taliye kale oo aan la ogeyn xilliga ay dhacayso. Roobla ayaa la rumaysan yahay inay cadaadisay dowladda Qatar kadib socdaalkii uu ku tagay dalkaas, taasi oo horseeday inuu ugu dambeyn la heshiiyo Farmaajo oo uu ogolaado inuu ka tanaasulo xilkii uu magacaabay Bashiir Goobe. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobla ayaa wareegto uu soo saaray maanta oo ay taariikhdu ku beegantahay 23/10/2022 ugu magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Goobe wasiir dowladaha wasaaradda howlaha guud ee dib u dhiska, isagoo u rajeeyay inuu xilkiisa eebo u fududeeyo. Ayaa lagu yiri wareegto waxaa ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobla. Ugu dambeyna haddii aynu eegno ciidanka danab ayaa waxay howlgal qorsheysan ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ee Koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka garaan kuwa danab oo kaashanaya daraawiishta maamulka Jubbaland ay howlgallo culus ka sameeyeen gobolkaasi. Howlgallada oo ahaa kuwa qorsheysan ayaa waxay ciidamada ka sameeyeen deegaano badan oo hoos yimaada gobolkaasi, isla markaana dagaalyahanna ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi ku sugnayeen. Saraakiisha hoggaaminaysay howlgallada ayaa shaaca ka qaaday inay dileen ilaa 3 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab sida hadalka u dhigeen. Sidoo kale saraakiisha ayaa shaaca ka qaaday inay sii waday doonaan dhaqdhaqaaqyada ay haatan ka wadaan gobollada Jubbooyinka ee Koonfurta Soomaaliya. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaas ee ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda deegaanada ay howlgallada ka socdaan ayaa ah mid kacsan, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda kuwaasi oo ay wadaan labada dhinac. Maalmihii u dambeeyay ciidamada Huwanta oo ay qayb ka yihiin kuwa Amisoomaya kordhiyay dhaqdhaqaaqyada military ee ay ka wadaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Hagaagda wadayaal, halkan ayaa ku soo afmeeraya wararkii aad kala socoteen janaalka xulashada wararka daawashadiina wacan iyo la socodkiina aduun aad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo daawadayaal.